war iyo wiil kala tagay oo caan ah maalintii kala tageen afaarahooda iyo wixii kala tageen ma soo sheegin fiiri sharafta ugu fiican fiir magacoodina sheega marabi laakiin waa kala tageen labadood waa mudeen aydan waa muday asal waa muday maalintii maasta loo diray waxa la yiraahdo kala tageen noo soo sheega aydan ma sheegin asagana ma sheegin waxaan dhihi lahaa labadaas haddii ilaah diinta uu keenay in la isguursado kala tagan waa keenay labadood waa leedahay furay guurtaan waa leedahay labadoodiiba may soo sheegin dagaalkoodii waxay ku kala tageen aydana shis living somewhere in this world happy asagan happy buu yahay sharaf iyo wanaag ani labadaas oo kaleeto ashraf ii ah labadaas oo kaleetaan ah dadka may wayd aniga ma aaminsanay aniga xataa ugu raacsanahay ma aaminsani in ay sheeg yacni labada qof waxay ku kala tageen in laga sheekeeyo ma aaminsan haddayna ku saabsaneyn yacni inaa story teller aa taho doonaysa inaa qof yacni story weyn aad u sheegto kusoo martay then I can understand laakiin aniga qofka kala tagnay gabadheed aabaheeda weligay hindi way garanaysaa inaa meel soo fadhiistay maaf lagaa deynin weligii xataa wuxuu ku xun yahay ma soo sheedo mala imaado dadka si yaroo ree magaalnimaa kaga hadlaa oo u korbaxaa waxa ku kala tagnay mooye weligii xumaan kamaana sheegin soo waa kugu raacsanahay dhankaa laakiin haddana relationshipka aj markii la haysto adigu nolol qurux badan baa ku jirtaa ilaahay ku siyaadiyo afar caruurna waad leedahay so of course maadaama afar caruur leedahay waa inta badan soomaalida nolosha soo martay weyaan waad soo aragtay inaan la seexan waad soo aragtay in la seexdo waad soo aragtay iskuulaadka problem inuu kaaga imaan kara sometimes waad soo aragtay sometimes xataa xaaskaaga inay kugu daashaa dhehaysa wada ee ku dhehaysa wada fuck